cabashada channelka channelkayga oo Islaam ee dhamaantiin. Ma tahay ognahay in mudaharaad aad u ka dhacay waddankeena Soomaaliland, runtii badan baa ku dhaawacmay oo ay askar iyo shicib ay isugu jiraan, dhimashada timid, waxaana ka mas-uula dadkii. Waxaa runtii cidda mas-uuliyaddaasi qaadatayna waxay waa Fascaale Warabe Cerro, kaas iyagaa waxaan bilaabay halkii ay nabad wax ku raadin lahaayeen ayay dagaal wax ku raadiyeen. Waxaa maanta aan helnay runtii clip ay ka duubeen dhalinyarta kulli ciddii ahaayeen, ma garanayno. Clipkaasi waxaa soo dhigay newska la yiraahdo Hawrang News ayaa soo dhigay. Runtii waana clip aad u khatara. Waxa uu ku hadlayaana waxa weeyaan Fascaale Warabe oo dhalinyartii meesha maraysay qaar ka midii ay weydiinayaan leeyihiin, maxaa xila Faysalow, maxaa xila Faysal, maxaa xila? Jawaabtiisa ku jawaabaya waxay tahay, hubkeenana soo baxayna, hubkeenana soo baxayna, hubkaa loo soo baxay tala waa maxay? Yaab, saasuu ku jawaabay. Haddana markaasi su-aalo kale weydiiyeen, Faysalow, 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 qoryaan u baahanay, qoryaan u baahanay. Markaasi qaar ka waxay leeyihiin, su-aasha weydii, su-aasha weydii. Yaa, markaasi dadna inuu isagu jawaabiya, in qaar ku jawaabiyaan wax weeyaan, waa la keenayaa, waa la keenayaa. Ila daawada hadda, arrinkaasi sagaal. Waa this is dangerous. وديار وديار ومغسل ليسو وريال بحني مغسل وشي وشي ولا كينيا مغسل أتبان روح مرنتي ماذا ربتان نبين بسو قدي رنتي dhammaan ciidanka booliiska qaranka Soomaaliland ee dhulkaas aadka u soo gaaray maanta aad baan ugu xunnahay runtii, iyo dhammaan shicibkii iyagoo mudaharaaday. Dastuurka xuquuqa uu siiyay mudaharaada, laakiin waxay ahayd si silmiya oo wanaagsan, oo aanay dhagax tuurin, oo sidii lagu heshiiyey inay ku mudaharaadaan ay ahayd. Laakiin xaandaabkii heshiiska in askartii ama ciidankii booliiska qaranka Soomaaliland iyagana ay dhibaato soo gaadho, iyagoo laftigooda u moodayay in mudaharaad silmi ay sameynayaan, oo runtii aan usoo qaadan usoo diyaargaroobay ma dhici kartaa aan usoo arko booliiska Soomaaliland. Maxaa yeelay dee gaashaankii may sideen, ulihii may sideen, waxyaaba badan marka mudaharaadi lagaga hortago may sideen. Qalabkii maca ay gashan lahaayeen, koofiyadihii birta ahaa ee dhagax ka celin lahaa, bahladii ay qalabka ku xidhan lahaayen militari lugahoo kale la keenay, waxaa la dee la kulmeen. Waxaa aad arkaysaan, aad baan uga xumahay, aad baan uga